kasi taranta de markii leeri saacadadu waa la qaado wax laga geeyay suuliga sida inta aad bisad hilibka loo qaado meel loo saaro aya waxa haba kasi saacadadu ma kulli bisil lahayn meeshan si saartay in baad yar la lado maro lagii leeri wax badan balama saaro soo qaado halka aha xaliga tumarku marka ay wax qiyaamayaan aad iyo aad oo siilib jibaarba aad iyo aad darabiro hadii aan sheekadan ku soo qabto sida aan sheegnay dumarku ay xalada badan yihiin sheekadan aan hayo waxa saaxiibadeed oo aanu asxaabnahay fariintan ii soo dhaxmarsay gabadh kamida ee hablaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee ku xidhan barnaamijkan sheekooyinka CBA TV sheekadana waxay tiri waa qisadeeda iyaguna naxdinta badan iyaguna farxada badan marmarka qaar ee sheekadan ay waxa jiray waqti waqtiyada kamida waxa dhacday in aan wiil xiriir wadaagno ka bacdi aan nolol sameyno kabacdi aan ubad fara badan ilaahay una dhexdhigo muddo ayaanu xiriir lahayn muddo ayaanu guri lahayn oo aanu nolol qurux badan iyo farxad ku nooleyn waxaan ahaa anigu gabadh waxbaratay bay tiray balse waxbarashadaydii iyo shaqadii aan shaqayn lahaa iyo wax kasta waxaan isku dayay in aan ku koobo gurigayga si aan u soo saaro guri qurux badan oo caruur tarbiyeydaysan aan aqoontaydana caruurtayda wax ku baro waqtigan ku shaqayn lahaana gurigayga aan geliyay iyo noloshayda intaasi kabacdi aan rabiro waxay tiri muddo waxaan sidii ahaado sababtan u gelinayaana bay tiri anigu waxaan ahaa inaan rajaynimo ku soo kortay oo garanaysa qiimaha hooyada ay leedahay marka ay ka maqan tahay guriga iyo ilmaha hooyo la'aanta kora ilmahaygi baan korsaday gurigaygii si qurux badan baan u haystay muddo 10 sano markaan haystay gurigaygii 10 sano bay tiri xaajigaygii wuxuu bilaabay inuu meermeero oo ninkas markasta oo uu koro jeebkiisu koro meermeer buu noqdaa guurumeer aan idhaahdee ayuu noqdaa waxaa isoo gaadhay inuu hablo badan markaasi dee baanada ku yar qabtay oo dee uu rabiro aad iyo aad dee dumarku waxba ma qariyaane sheekada gabadhii way soo gaadhay waxaa dhacday subaxii dambe ayaaba gabadhii way ogtay markaa waxay tiray waan iska aamusay marqura waxba lamaanan wadaaginina sheekooyinkiisoo dhan aan ka warhayo waxaa dhacday bay tiri inan buu xiriir la bilaabay wanoogiinata inuu xiriir la bilaabay muddo ayuu la waday xiriirkii wuxuu kula heshiiyey guur inatu imooga bay tiri anigay ma garanayso laakiin anigu sheekadooda bilow ilaa dhammaad waan la socdaa laakiin xaajigan gurigay jooga waxba lama wadaago walaa buuqbuuq walaa naaga kalaad wadaa walaa wadla sheekaysatay walaa wad guursanaysa waxba lama wadaago bay tiri sheekadii markuu guur ku dabaalay ee gabadhii guur kula heshiiyey waxay tiri waan ogaaday subaxii meherkan ogaaday ragu waa balaaye waxay tiri rabiro subaxii meherka ninkaygii alaab cusub buu keensaday dar cusub kaba cusub wejigiisiiyo farxaday ka muuqato anigu waan ogay bay tiri inuu saaki meherkiisii yahay xaaji saaka waa sidee maanta waxaan ku guuleystay kombanigan ka shaqaynaya ama shirkadii aan ka shaqaynayay baan ku guuleystay jaa-isaad maanta abaalmarin weyn baan leeyahay maanta waa kan deeadan xafladii baan de u diyaar garoobaya gabadha waxay tiri anigu niyadan marna de maroor dilaac aan qalanay gebigayba marna aan dareensanay ninkani halka uu socdo waxaa tiri waxaan sidii ahaado waan quraaciyay quraac qurux badan baanu samaysaa kama saas ahaa ana waan faraxsanaha wuu quraacday suuliguu galay maydha buu isyidhi wuu maydhay wuu labistay markii uu labistay buu saacaddiisii waxay tiri aan qaaday oo aan suuliga geeyay hurdada rabiro waan kuu soo yar sheeka dhaafay waxay tiri ninkan faamilkiisa anagu xoldaahii go-ay baanu hayn oo inta badan hooyada iyo wiilasha ma garanaya sababay tahay hooyada wiilka dhashay iyo hablaha yar khilaaf baa ka yar dhexeeya inta badan walow hooye ay tahay hooyana dhan walbay ka soo jeedo ay hooye uun tahay waxaa dhacday bay tiri saacaddiisii baan qaaday aan suuliga geeyay suuliga markii aan geeyay buu daydayay saacaddii ogaatay halkay saaraan sodigii suuliga la sii gelayay suuligii budalaq yuri wuu kusoo xidhay baraayada uu sirday isku yar eegeeg suuligii hurdada baan dhakada kaga xidhay bay tiri suuligii markii aan dhakada kaga xidhay waxay tiri qolkii hurdadana aan dhakada kaga soo xidha xafladii waa la fadhiyaa waa diyaar dadkii sheekhii baa la keenay ninkii baa la sugayaa
وحيتري وانا اسكام سوغرو جيجي بان كان هرتدي كحرانكي كلانا حري بان اسكا دح مرمريا وحيتري كل بنين فروري يودي اما ولالكي ها هادو اما يناديركي ها هادي اي الباب كي يقصوتهم هبل مي هبل مي هبل مي ما انا اراواكي بحيساك ويقول لها حفلات بان لا ووتيجي ما اركين نكي سيدي بلودي دي اي وقتي كبرعه وحيتي المربى خوف بيوصل نقطة أنا قبل دي بس نور دحمة رسالة يروح مثل حق وحرين اسمه سولجي ودحمة رسالة هو أوجي هاي دين قبل دي كوح داي أنا عدك لو كوح لي كرين سولجي هردة دي كوس صاحب داي هذا أنا أقول كي هردة داي أي ده كذا كذا سيد حدا كل جاي ذي بيس كذا شقي سن ساق قبل دني كم بقى سنة بقى مربى نشرو رياوي مرايا ده واحد الهوس تحسن كي قاعدين يعني اللي يعبين اللي تشني ما دمي كلاي دي جاي على الرجع هذا السنة داي حيس ما تبر كوي برايو هذا يعني waxay tiray sheekada waxay sidii had waqtigii een meherka ayaa dhacay markuu waqtigii meherku dhacay ba leeyay gabadhii ninkii way dishay tiya waxay tiray hooyadii ka tuuraysa bay tiray sadexday aweena kaygi soo saar xageedkiisa maxaad ku sameysay ma dishay ma qalatay ma yeena kaygi dadu markuu is fahmaanay waxay tiray waxa seed waxa wadamaan maxaa jira waa mid ka shakisanahay een debel sheekadan aniga naga diba geeyay jirtay حسنا قلت لها تبا يعياده تبتنا وحي ترسلانتي وابي كسو قد نايا نيكا ديشي واروس كيو دوغاتي واقام سواما شكاد وحي تري سلانتي نوان كم مقلي وانا ركا يدد كيني ودي اوغيهين بلسو قفك كليان اوغيني نو آنيقاها انا ديسي قارا نوغا لكن ليكا قرينيه وحي تري نيكي مركي مالي مساساها هرددي ما فري سوليكي ما كفري وقورتو هرديه باتر نيكي هالكي وكسو بحي een wala yaabay markaa cidii sheegtay sheekadan waxa daruurta ninkii guriga uu ka qararay gurigi markuu ka qararay baan daana hawshii gurigeyga aan iska sii watay waxa tir subaxii markii horta halkii buu ku baaqday een balse ninkii de ku tir badan la igu direeyna qarar laakiin waqti dibadi soo laabay oo noloshayadii halkii baan ka wadnay guurkiina halkii buu ku baaqday gabadhina halkii bay ku tagtay ninkina halkii baan igay gurgaali galiyay sameeyay shakadaasi qisooyinka ay xabaarsan tahay laam islaas la horta bal aan dhameeyso xeelada gabadhu ay keentay baa xeelad xirfad lahayn aad iyo aad baa wuxuu meekaysan dib meekaysan laakiin waxa isku dayday balna baajiso aad iyo aad tumarku aqliga iyo maarti fikirka uu kala duwayn uu kala wanaagsan oran lahayno laakiin ku kala duwayn marka fikirka keentay waa fikir iyadiina isku badbaadinayso حاجينا يكون بعدين سيل هذا حكيه بعدين يا هوشان كره كسي ترى أنت دمر كل يوم ساعة هذا ولا قادو حلا كي يسوليه ستين تهات بس ده يقول الله هذا مهلا صار هي وحوا كسي ساعة دي وكل بسن هاي وماشان سي ساعتي إن بعد يلا لا تمر اللي جي اللي واحد بضم بالله مصاب كسوق هذا حركة ها حلا قاتو مركو مركا مركا يروح قيامة يا أذيع وسيل بتشبرمة أذيع مركا شيء خيال كي بلقي هل كنا وكحنا واتشال يرا نوري طبعا ciyaaro saacadaha loo diray ee digbada soo saxnaad banana run karaayo kulay dumarka qaar ee kuma simayso horta saamiye ka laakiin ku sintay ma qof kasto oo maratay isla ama dulmi baa lagu sameeyay ama wax tabanaya xeelad kasto wixii isku baadsanay uu sameeyay marka waxay sameysay halkii ay wax ku daadin lahayd qofkuna hadduu xal keeno nabad uu keenay aad iyo aad een deeshkada markii ay iga sheekaysan uga badhaa hambaliyaan u diray imu kana halka ma nagu dirayay hambaliya baa leeyahay maadaama riirkaagina badbaadsatay een cid kalena aanad dib u geysan dadu markuna dhibaato badan way gaaray wadiba ninka u geystaan aanad cidna dilin een rabiro sheekadaasina intaas ayay ku eegtahay daawadayaal intaas ay waxaan ugu eeg barnaamijkeena sheekooyinka CBA TV oo aad alaabo ka daawataan shaashadan isla CBA barnaamijkan waxa jiis ugu gudbiyaan waa Saamiya Xasan Ereg iyo Rabiire Axmed Diiriyatan iyo kulanta dambe waxaan leenahay sidaasi iyo nabadeey. Wow, asbuulki suu fiican saaxiib. Wadkeeshi sama? Ma sha Allah. Saax ma hadku shubtay. Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa. لبعض تنبات كل شو منكرتها